munaasabada kooban oo imaantay qabatay hay'adda Saado oo ka mid ah hay'adaha maxalliga ah ee ka hawlgala deegaanada Jubaland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa ahayd mid ay hay'adda Saado ku wareejinaysay doonka luumaysi oo ay iibsadeen iskaashatada kaluumaysatada gabdhaha ee Hidaayo ayna gacan dhaqaale ka geysatay hay'adda Saado. Cabdi Cali Bootaan oo hay'adda Saado u qaabilsan mashruuca horumarinta dhalinyarada iyo haweenka degmada Kismaayo ayaa sheegay in doontan ay dadaalkooda ku iibsadeen iskaashatada kaluumaysatada gabdhaha ee Hidaayo, isla markaasina hay'adda Saado ay ugu dartay lacag gaaraysa 5,000 oo doolarka Mareykanka. Bismillaahi wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam. Waxaan rabnaa inaanu mar labaad guddoonsiino iskaashatada gabdhaha ee la yidhaahdo Hidaayo ee kaluumaysatada oo doon ay ayaga lacag ay aruursadeen iyo mid Saado isugu dartay lagu iibiyey ayaa rabnaa inay halkan ku guddoomaan mujtamacuna ogaado doontaas in iskaashatadaas leedahay waxa ay ku iibsadeenna dadaalkoodii oo Saado ay wax ugu kabtay ay tahay. Iskaashatadani waxay ka kooban tahay 14 gabdhood iyo hal nin oo farsamo yaqaana. Waxay aruursadeen lacag $3,450 ujeedadooduna waxay ahayd aakhirtu inay doon gataan. Saado waxay ku kaalmaysay lacag 5,000 intaas ayaa lagu iibiyey doon iyo matoorkeed. Doontaas oo dheega ay uga qoran tahay iskaashatada kaluumaysiga gabdhaha Hidaayo, waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha iskaashatada Caasha Ismaaciil si ay kelmadeeda u tiraahdo. Guddoomiyaha iskaashatada kaluumaysatada gabdhaha ee Hidaayo, Caasha Ismaaciil, ayaa u mahad celisay hay'adda Saado oo gacan ka geysatay iibka doontan iyo sidoo kale matoorkeeda. Raxmaan raxiim, anigoo ku hadlaya magaca Hidaayo Women, waxaan u mahad celinayaa hay'adda Saado noogu dartay lacag 5,000 oo doontan ku iibsano. Hay'adda Saado oo ka mid ah hay'adaha horumarinta ee ka shaqeeya deegaanada Jubaland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeysay waxaa la arkayay iyagoo isku hawlaya horumarinta dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka degmada Kismaayo.